sideedii afartankii saacadood ee u dambeeyey qaybaha kala duwan ee baraha bulshadii ku kulanto soomaalidu ayaa waxaa haystay weedha wax dhaamalawa. Erigani ayaa bulshadu waxay horgalo ugu dhigayeen dal shaqsi ama waqti taasi ku lariyeen jensi. Weedhani ayaa salka ku haysa hees uu qaaday alfanaan maxamed wardi ama halka dadka qaarkood ay yaqaanaan qamar sugaani. ujeedka amaba isticmaalka weedhani ayaan weli haatan caddayn halka dadka qaar ay raacinayaan keliyata halkudhiga ay ku soo qoreen just for fun oo macnaheedu tahay keliyata xiise amaba madadaalo. Wa maxamed badri maxamed maxamed soomaali telefishinka caalamiga star tv hargeysa.